waxa ka hadli rabnaa dadka kale way ka soo gaari doonaan insha allah, laakiin inta joogta waa ku sii soconaynaa barnaamijkan usoo galay meesha. Dabcan hadday hadallo iga dhacaana de waa sida ninka madaxda nooca looga bartay, cid laysu qabanayo ma jirto. Wax yaroo kooban baan rabaa inaan ka hadlo. Waxa waaye arrintan ka hadli rabo de ka dabooso, xaq ma u leeyahay gaas inuu de ka dabooso wareejiyo? Second, hadduu wareejiyo maxaa xal a dadkii deganaa meesha, ilaa dad baa ku noole. Marka arrintaasaa rabnaa inaan ka hadlo soo dhowaada. Cabdiraxmaan Sadebo, aada kuu salaamaya. Waxaa jirta ayaantan qalalaase ka socda booso, ma waa iska sii galayaa shaqada nin intay dhibo. Marka arrin waxaa jirta ka socota magaalada Boosaaso oo ku saabsan dekedda inay wareejinayso dowladda hadda sii dhacaysa Cabdoole Cali Kaas, sanad baa u harsan. Anuu sanadkooda waxaa jeclaa inay si sharaf leh nagu dhaafaan oo sidii maamulada hore lagu yaqaana, laakiin ay nagu galgashaan bay hadda keeneen. Anigu horta ma diidani wax horumar ah oo Boosaaso lala rabo, ma diidani magaaladii in dekad loo dhiso, laakiin qaabka waxaa la lahay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa see xeero lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan. Waxa waaye arrinta taagan waxa waaye Facebook life professional kuma ay xoogaa, qoraalkiinina waa la socdaa markay iga raali noqda. Waxaa jirta arrinta ah inuu Cabdoole Cali Kaas soo saxiixay. Cabdoole Cali Kaas keliya maaha, meesha afartan ninoo gaangiistaro ah oo u badan beesha Cabdoole Cali Kaas ba horta maamusha. Been idiin sheegma aniga waxba ma qarinaayo, horena waa iigu taqaaneen. Afartan nin baa Dubay tagay oo ku shiray wixii soo wareejiyeen dekedda Booso, haba soo wareejiyaan hana xaraashaane. Maxay ku soo wareejiyeen? Maxay dadku ula yimaadeen? Waay waxa maanta dadka kicinaya oo ka hadlinaya. Walaalayaalow, dad waxaa jira dan yar ah iska dhaaf dadkeena guryaha ku nool, especially ani xaafadda ku soo koro waa xaafada Carab, xaafada taariikhda ku leeyahay, faamilkay wada degan yihiin. Waxaa noogu yaala absolutely hotel taariikhiya badda cagaha geli la yiraahdo. Hase ahaatee anaga horumarka maba diidaninba, calaamadaha la duminayana dowladda Maxamed Siyaad Barre calaamadisa wuxuu Cabdoole Cali Kaas saddex calaamadiyo guryaha in la dumiyo ama ahayn. Absolutely mar walba guryahan waa ka kicilaayeen haddii dekad la sameeyo, laakiin waa wadadee wadada loo maraayo. Cabdoole Cali Kaas xaq ma u leeyihiin afartankan ninoo fila garowa fadhiya inay wareejiyaan? Xaq ma lahan. Wadda kuwa federaalisan Cabdoole Cali Kaas waa maamul goboleed, madaxweyne leedahay, baarlamaan bay leedahay, dowladda ka sarreyso farmaajo hogaamiyaha u ahbaa xaq u leh inay waddankan wareejiyaan. Layskama socdo ma ogtihiin, mana layska bahal keenayo. Cabdoole Cali Kaas wuxuu go-aan ku gaaray inuu ii sheego dekeddi Booso xaraasho, inuu ii sheego har iyo habeen dadkii u hanjabo, miidiyuhu uga hanjabo. Odayaal hadlo hadda aniga faamiligayga u badan wuxuu yidhi hal guri kuma laha. Magaalada anaga ma waxaan ku ahayn marka, qaxooti baan ku ahayn, bacaa ka deganeen miya. Haba ahaataba guryuhu burburinayo hadda marka aniga kasoo qaada, been idiin sheegma horta aniga qabiil baa iga hadla siinaya maanta, ma u hadlaayo dad kale laakiin qabiilkaygaan ka hadlooya. Qabiilkayga wuxuu ka burburinoyaa iskabda. Horta qabiilkayga inta u qabteen baaba kuu sheegaya awowgay, allaha u naxariista, dayb guura faarax, guryuhu burburinayo odaga ugu badan oo iskale dayb guuraa lahaa.
qayb guura wuxuu dowladda Puntland ku taageeray wasaaradda maaliyadda Boosaaso qayb guura isagaa bixiyey saldhigga bartamaha Boosaaso dhulkiisa bay ahaayeen uu siiyay dowladdu ku taageeray isbitaalka weyn oo Boosaaso kala barbar isagaa bixiyey odagii intaas sameeyay maanta gurigiisa taariikhiga ah oo sarba ahayn wax ka samaysan oo aid infa taariikhda la dhisay way ka dhunsan tahay aidigii somehow waaye nala qarni ma aha anigaan dhalan hooyaday baan dhalan odagii dhalay baan dhalan waayadan ii sheego waxaan la dhisay uu hadda rabo inuu burburiyo war burburiyo dadka xaqooda ma siisay maya cabdul cali gaasoo loo tag waa lala shiray wuxuu dhahay lacagtan ka soo qaatay nimankan carabta ah hadda iska bixinaysiin guryihii waa idiin daynaya hase ahaata waxaasoo dhan ka soo gudub gurigaas waxba ma aha waa sii gudbay hoteel kaloo roob la la dhooboose ku yaalla buu u gudbay marka reeradan buu wuxuu u soo jeestay inuu ii sheego taariikhdooda burburiyo cabdulla calgastadaa soo qorooya hadda aniga u jeedaa carab saalax waa dhalay war carab saalax way isyaqaanaan carab saa cabdulla calgaasoo idiis caanay gadi jirtaana waa wada naqaanaa faamil koobanaa nahay isyaqaana marka wiil waa idiis bisinis iyo caano ku soo korisa annaga bisinis ma naga samaynaayo cumar shaf dheere aada kuu salaamooyaa oo kuu jeeda hadda ninkaa meesha ku jiro cumar shaf dheero dhibaata maanta loo geystay reerihiisi baa loo daba maray hadduu raadinaaya nin raga muu isaga raadsada hubbuu haystaaye muxuu caruurta iyo xaaskiisa iyo googaradaheeda iyo sariireeda ku mashquuliyay war cumar xamuudo haddaan noo soo dirsateen ninkan waalan annaga waan naqaanaa isaga wuxuu ka dhashay reer cabdulla weligoo qori ma qaadan hal nin baa ka qaatay ninkiina waa dhintay mid kalaa soo labeeyo reer cabdulla kiina lixdankii buu ku waashay kanna ma miir qabo marka cumar xamuudka kale ninkan may ka qabtaan ummadda waxyaabaha kaloo jira kuu sheegooya xaafadan ma degana hal qabiil waxaa degan inta aniga ka xasuusto qabiilo badan baa degan waa dadka Boose kow asaasay waa carab waa wabaneeye waa bahgareen waa jambeel waa sibaakroon aada u tiro badan yihiin kullina waa reer bari intaas oo qabiil maanta xaqooda dekadan cid isku haysata ma lahan horumarkeeda annaga ma diidanin inay horumarto waa rabnaa magaaladu waa magaaladeenni dekadan ayaa intaas la eg bawriyaaye waxaa laga biilaayay dekadan miyaysa ahayn tii laga dhisay tii laga biilaayay dekadan horta qiimaheeda idiin sheegaa dekadan waxaa laga biilaayay allaha u naxariistay cabdullaahi yuusuf dowladdiisa markay jowhar joogtay waa dekadii laga biilaayay number one waa dekadii laga dhisay jubbaland number two war waxa ay qabatay dekada soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed oo dhan baa ku nool ummad kale oo waxaa jirta aniga dadka ka hadlayo guryahee bay ku leeyihin waa dad magaaladii degan maanta ummad kale oo waxaa jirta ku nool oo waxba haysanin oo koonfurta ka yimaaday ummadda hadduusa dib u dejin siinaynin oo guryahooda wax la dhigma uusa siinaynin muxuu ku dumiyaa ma hooyadiis baa le guryahan ii sheego laga soo bilaabo garoonka diyaaradaha Boose ilaa iyo madaxtooyada uu gala leh waddankan asagii waxaa ka saayay dekadda ii sheego Boose nin Siciid Maxamed Raage la yiraahdo Siciid Maxamed Raage he's from Hadaftimo Hadaftimo Boosaaso inta kilomitir u jirta waa la yaqaanaa cabdiwaal caligaas dhuuse mareeb buu ka yimi Puntland oo dhan faroolaa horta noo soo waarido noo keenay soo waxaa garatee maye cali xaaji warsame maalintii doorashada hadduusa ugu shubin uu ina adeertinimo iyo cumar xamuudnimo qaadin ninkaas nooma soo dhowaadeen filmada dhan horta labadaas nin baa ka mas-uul ah marka nin waalan annagu har iyo habeen lama tirsan karno facebook uga qaxnay 200 ciwaan buu leeyahay cabdiwaal caligaas uu nagu caayo odayaasha wuxuu leeyahay warlabanayna been idiin sheegaynin odayaasha masaakiinta oo maalin walba uu kacaynaayo midiya hadda aniga waa idaawanooya caawu idaawanooya exactly time
وأقانا وقتيضو يتعوضو إن ترابا كوكال وريقولي واقب حد ويناتي مرك واي يقانا نيكا وانو مريرسان I don't know somehow دكان إيشي وكو بحالكينا يعني مقرانا قف قبيل قادا يسك الدفاع يعني I don't give a shit ومجوشي وحاس حمد بلالا يدها وحاس وحي عليم معها صراحة قرتين ما marka midba inta uga balan qaadaya Cabdiweli Cali Gaasi 4tan kanin waa fod waan wal xisaabtooda dhan waa la socdaa waa 4tan nin oo filas garow ku mashquulsan oo agagas sida uu egiin aniga waa aqaana been idin sheegi maayo 4tan kale Facebook friend ii leeyeen kulli asxaab dhow baanahay nimankan hadar dhibaatadan wada hankooda iyo ishoogo siyaasadooda iyo in mustaqbalkooda dhan gabar sharmuuta ay shiishada kala qaalisan wadanka dhan walaanana been idin sheegayne gabar ay habeenka sala tuntaan iyo shiishada uga qaalisan wariyaye BD World ba idin soo hartay shirkadan BD World inta wadanay soo dumisay ma taqaane Djibouti bay soo baabisay Yemen bay soo baabisay dakada calan hadhisto BD World haday run sheegayaan Djibouti hadhisan maxaa galay ishooda dakada boosaso boosaasna halka dakad kaliya laga dhisi kara mareera taala mareera ma access uma helin mareera inaan dhisno war access ka mareera ku diiday oo tan ku ogolaaday luuq ku jirta maxay noqon kartaa bidii wal kambanigan lahayn maafiyo oo ururin imaaraati soo caraba iskale tobon wadan bay soo laqeen wuxuu yiri waraysigan dhegaysanayay toraad uu ka qaaday wiil la yiraahdo Xadee Cabdalla guryaha hal guri ma la duminayo yiri hal guri haddaan la duminaynin maxaa cagaf cagafka ula taagantahay guryaha islaameed maxaas guryaha nimanba horta ma joogaan guryuhu ku kor wareegayo walaanaana been idin sheegin ciyaal iyo gabdhaa jooga har iyo habeen mugogaradaha carab saalax iyo bahgareen baa Cabdiweli Cali Gaasi ammaan lagaa siin la'ayaa ilaa nimankii raadsan maysibe summa wallaahinaana been idiin sheegan Cabdiweli Cali Gaasi wuxuu 24 hours taagan yahay ishoo hadda been ma idiin sheegay cumar shafteero booqda welkiisa war sariirtii sibuu jijabinayaayo ishoogo waa ninka hankaas macnihii ay gaarsiisan tahay ficiladiisa maxaa u geeyay sariir reera jiifaan muu raadsada ninka maxaa dul taagay guryahan ishoogo deeg buuray oo ilmaxaa jimiray ugu meeraysanaya dakada wuu dhisi karaa dakada bad dhan baa intii la aasaa kor laga dhisaa imaaraad waxay leeyihiin buruujul carab oo bad ka kor dhisan haddii run laysu sheegayo dakada ayadoo cidna la rarin la barakicin baa la dhisi karaa waa dee aqligu shaqaynayo laakiin haddaan nin waalan la xisaabtamayna anigu been idiin sheegi maayo haddaan nin waalan la xisaabtamaynana hadda waa cagaf cagafta waay laakiin anigu been ma idiin sheegayo oo reerahan ka dhashay hub intii la rabana waa haystiin hadda u moodeen inaysa dagaalamin oo dad yar yihiin been idiin sheegi maayo afartanka uu watay ayagaba qarax baa loo dhigayaa Cabdiweli Cali Gaasi sanadka uu u harsan qarax woorta ku dhamaysanaya anaa ballan idinka qaadaya because annaga maan walba nacnac uma taagnaan karno marka ninkan wax umir qaba malahan islaankiisa cumar xamuud oo reer maxad buucaynayay oo dad ugu sokeeyay ishooga afartankaas nino madaxtooyada kula jirta waa la dad ah la qabiil ah la tal ah because waa xaaraantay la bahalkiyeen reer mudug reer mudug ishooga dad nasaba waaye boo wiilkan soo qoray reer mudug reer mudugana waa jeclaa been ma idiin sheegaa waa dad isqabta xeer la dhaqan leh laakiin reer mudug ma aha ninkaani xagee ka yimi war mudug iyo budlaan bashale buu yimi ninkan dhuuse ma reer buu ka yimi ma dhaqan buu leeyahay
dhalay waa reeraha carab saalax oo dhan maanta suldaanka u ah. Abtigiis buu ixtiraami waay ulbaabada ka xirtaa ayuu ixtiraamaya. Midda kaleeta reeraha carab saalax ayagana mid baan leeyah. Ummadda dhibaataa ku haysiin idinka number one dhibaatada kala taga. Dhibaataa ku haysiin toban jeer baan idiin sheegay kala taga dhibaatada. Maalin walba doqon weynaato caloosha intaa la egta way usoo xaadirinaysiin. Naagiina carab saalax hataydaan waxba dhalaynin isku qabsada. Laakiin hawl soo waaridina ninkan ii sheeg caloosha baaldiga ala iyo cumar oo ka daranaasna badda Soomaaliya soo laqa iyo. Marka been ma idiin sheegay ani maanta aada u xanaaqsana aada iigu soo noqnoqoto arrintan. Mar baan waxaan damcay wallaahi inaan been idiin sheegayn inaad si professional u doonto idaacad oo dhaho bal wareysi iga qaad. Maxaa professional u hadalnaa ninkii dhammaa aan ku dayan lahayn oo madaxweynaha asagii baaba caytamaayo cayda kaaga horeeya. Cabdoole Cali Gaas Facebook waa kaaga horeeya, cayl waa kaaga horeeya, dhaqan xumo kale waa kaaga horeeya, dhac waa kaaga horeeya, dil waa kaaga horeeya. Wiilasha saxaafadda kuusoo hartay Puntland oo wada saxaafiyiinta mid walba wuxuu soo qorayay walalkooda booqda aniga kulli asxaab baan la wada ahaa. Wixii soo qorayay madaxa hoggaamiyaha dhabta ah because waa xiraaya wax xor ah ma jirto meesha. Kulli wiilasha waa cabsanayaan bac bay ku wada fadhiyaan. Hal idaacad oo wareysi kaa qaadaysa male cabdiweliya waana xiraaya ilaa waa nin waalana la xisaabtami war may faraalo sidaa uga baqaan waagii ilaa sidaana uga nacnacdhihi jirna miidiyahe ma uga baqaan cabdi muuse ma uga baqaan cabdillaahi yuusuf sheeko wallaa waxaa soo xasuustaa hadda koor inaan horta inta ka sheegana ma raba laakiin wax yar baa idinka soo qaadanaya arrin yaraa boosaaso ka dhacday oo tan oo kale ah. Nin baa marka odayaasha magaalada ah oo aniga abtigee ah baa wuxuu u tagay cabdi muuse. Cabdi muuse wuxuu dhahay afku waa qabannay waa haysan weyne meel walba waa nalaga mare boqoroo wuu dhahay. Hadda dabadan saxabka ku haysana cabdiweli Cali Gaas ma dabadan saxabka uga haysana ilaa ma dayn waaye. War maalin wuxuu ku dhegan yahay gabar carbeed maalin wuxuu ku dhegan yahay jika carbeed maxaa reerkan ku daba dhigay. Maxaa reerahan ku daba dhigay oo lagaa siiyaa. Xaafta carab idinkaba guurnaba laba guri kaliya haddaba noogu haray wallaahi inaan been idiin sheegayn. Xaafadda dhan khamri waa lagu gadaa sharmuutooyin baa buuxa sharafti iyo karaamadii magaca ayagiiba ku ciyaartaa annaga xaafadda annagaaba qaatib billaahi ka taagan. Labadii guri oo ku harta miya cagaf cagaf kor dhiganaysa. Yaa annaga uma baahnin xaafta carab maanta khasaaro waxaa nooga badan wallaahi inaan to be reality khasaaro waxaa nooga badan qabiilada kale haddii xaafaddaas la burburiyo qabiilada kale nooga badraan barkee sharmuuto ka reerahaaga aa buuxda cabdiweli been kuu sheegi maayo oo taagan khamriga gabdhaha baa gaba ilmaadeerta ah hal gabar oo carab oo tumato kama helaysid. Anigana Facebook iga soo ceynaysa laakiin ay doon karaan wejigayga mabad weji kaamal hiyaaba lay dhahaa aniga. Marka aan professional ina u hadlo waa ku talagalay inaan afka furto waa ku talagalay adeer gacli because adaa kaa keenay. Wadan hoggaankiisu hagaagsan yahay dadkiisuna toosi maayo adigaan kaa baranay. Reer Puntland kaloo soo caytamaayana ada ii sheego adiga ii sheego kugu dayanayaan. Marka waa wada waalanaya oo madaxa waa wada furana marka. Laakiin cid kale cidaa guri ka duminaysid baan jirin boosaaso
nina xiri kartid baan jirin. Wiil duusa mareeb ka yimaada cumar shaf dheerana ma xiri karo, guri beeb guura leeyahayna ma dumin karo. Wadanka waa la wada deganya, waa la isyaqaana. Waxaa kale oo ku darsanayaa ninkan waalan oo la yiri qaybta boosaasuu mas-uul ka yahay, muxuu ka yahay horta iisoo qaraban. Ninkan caruurta maqaska la daba taagnaa, magaciisa ma aqaani. Muxuu ahaa horta taliyaha saldhigga miyaa mise waa qaybta? Cabdiraxmaan seedo inaan war qurxiyo, wallaahi bilaynaan usoo geli maanta, been kuu sheegi maayo. Yes, ninka cabdixakiin la leeyahay, cabdixakiin ilaa sanadkii hore horta cabdixakiin oo reer bari saaran yahay. Cabdixakiin maalin walba ma ii sheego wuxuu usoo dhigtaa hadda inuu wiilasha yaryarka ah timaha ka xiirxiiro. Reer mudug bari waa laga nadiifinayaa, because waa nabad baa ku joog weysan, dekadii baa ka xamaalan weysan, waa isaga baxaysiin markaadee Real Gacale. Maanta dhaqaalaha ugu badan baa bari ku haysatiin, inaad nabad iyo marti aa ku ahaatiin baa la rabaa. Haddii gaalkacya sacad idinka soo ceyriya meeshii aa nabadda ku ahaydeenna, aa ii sheego sidaan u qasaysin, midna maqas la taagan yahay, midna cagafcagaf la taagan yahay. Aniga horta awowyaal ba iyo tiibeena idiin sheegi baayo, laakiinse inaad nabad ku deganaataan way xasashaan bay ahayd. Waa ogay dad badan oo fiicana idinku jiraa noo, laakiin waxaa sheegayaa dadkii aan madaxda ka soo dhigateen aa meesha usoo dirteen, ma waxay noola yimaadeen annaga timaha naga jaraan, taanna Maraykanka ay igu yimaad annada xayga xiiraan. Riyaa Rasuulullaahi, meel walba idin ka soo cararnay, boosaasadii yarayd nabadgelyaa ku haysatiin, bakhaaraa ku haysatiin, intaas ma ixtiraami weydeen? Ma isqaban weydeen? Ma ixtiraami weydeen? Ma isqaban weydeen? Inna ma lihidin damiir? Nimankiinaan mudug oo ka yimi oo madaxda isku sheegaya oo ii sheego ugu soo horreeya Cabdiweli Caligaas uu ugu ku xigo ninkan ii sheego ii soo qabo Afdalow, uu ku xigo Cabdixakiinkan maqaska la wareegaya, maalin walba magoogaradaha gabdhaha reer bariga ayuu waxaa idinka celinaa iyo timihiibaa usoo dhigateen, ilaa camal kale uma idaan imaanine. Waddanka nabad ku jooga, madax dadka u noqda, wixii wanaagsan qabta, laakiin adag darada nagala taga. Wiil hooyadiis doqonta anigu ii sheego habyar uma ahiye, habar doqonaa waxaan annaga noo soo waarida, caanayna ku soo koriso, walaahinaana been idiin sheegan, Carab Saalax iyo yaqaan anigu waa ii sheegan, waxnana ma qariya aniga. Reero dan yaruu ka soo jeeda Cabdiweli Caligaas, nicidaa 3.5 dharar la-eg asaga dhanba, soo xagarateen maaha. Tanin annaga caano lagu soo koriyin maada, riyaalo business yuu naga samaynin. Bal komentigiina akhriyo. Wax muhiima kama hadlaysaan. Muxuu dhaa reer mudug taanaa naga madaxishoon abowe reer mudug, wallaahi inaana been kuu sheegin, bini aadanka adduunka ku noolba ugu jecelahay reer mudug, laakiin waxay soo dirsadeen bee fadara ah, mid al-shabaab gata
oo markii la soo qabto la xiray intuu laaluush qaata gata waa naqaana annaga madaxda reer mudugu nooga yimi oo beri joogta beenidii sheegbaa midna waa gadaa midna waa keenaa mid timihii wiilasha u soo dhigtay cabdiweli googarada ayagiibaa har iyo habeen ka hayna wardaraad waa ogeydeen sacdiye salaad googaradeedu garowa ku dhegana kursi ay leedahay buu ku haystay mooyadiis baa la kursiga carbeed marka nimankan mudug nooga yimi annaga businessyadiina waa soo dhaweynaynaa ganacsatadiina edabta leh aad baa u ixtiraamaynaa mool qurux badanay ka furteen baaba soo arkay 2014-kii marka aadaa u mahadsantihiin horta laakiin waddanka nabad ku jooga boosaasi qaxootiyaa ka jira xeryo qaxootiyee leedahay waxaa la kala yiraahdaa boqolka buush waxaa la dhahaa laa mustacaan absame a absame b muxuu ahaa mid kale oo korkaas ku yaalaa jira madaxtooyada agteeda waxaasoo kale ama qaxootiyaashaas ka mid noqda ama edabdarada nagala taga business tax bayer baa tiin cashuurtiina baxsatiin candhameegliyaal baa rarratiin cidna idilama hadasho rarta annagaa raalli idinkaa bicoos magaalada bilixdeeda haddaad dhinac ka dhisaysaan annagaa inkan ma soo gelinaysiin horumarka magaalada annaga kama xumin laakiin edabdarada nagala taga marka cabdiweli cali gaas hadda wuxuu la bug iyo dhac leeya u dig iyo dam leeyahay waa la yaqaanaa filim waxaa jira intii madaxweyne soo martay anaha laba nin keliyaan ka xasuustaa oo samaynin filimkaas waxaan sameeyey filimkaas cabdullaahi yuusuf alla cabdullaahi yuusuf waa sameeyey istaqfurullah waxaa kale waxaan sameeynin hata hadda haddaa dhaho ninkaasi ma sameyn waxaa leedahay waxaa leedin waa reeraha dhalay oo waxaas laakiin wallaahi inuusa u sameyn cadda muuse been idiin sheegi may filim waxaa jira dowladaha budyaa soo maray intaa ognahay oo jiray sanad marka u harsan tahay inay waddanka carqalad geliyaan oo la bilaabo filin aad badbaado budlaan u baahan tahay oo atoore ka yihiin yaa filin noocaasaa jira marka hadday filinkii tahayna adeerow gacaliyo sanadkaaga nabadgelyo ku dhammayso na dhaaf hadday tahay ii sheego aa qaraabanaysa hadda ninkii galmudu ka yimi xigmadaasaa uga soo tagtay waa qaraabanaynaa buu idaacadaha la soo istaagaya aa qaraabanaysana tartiib u qaraabo na dhaaf waana dhibtay na dhaaf madaxtooyada garow waa kuu soo hartay ciise maxamuudku waa wareersan yihiin waryaa qiiq baa ka wada baxaaya maalmihii u horeysa way fahmi waayeen baasha shiishada la dhaho ma uun sidaabay ku waasheen walaalayna been idiin sheegayn ebadaraa barteen ii sheego waddanka xaggee lagu yaqaana naag isqaawiso oo garowa joogta iyo boosaase joogta ama qardho joogta life bay ku wada jiraan facebooka iyo video call iyo afaare aan la aqoon baa barteen waddanka dadbaa waxay ku leeyihiin idaacaddu wuxuu ka yiri guryaha waa la joojiyey inuu dumiyo oo barara war ninkan waa munaafaq intee jeer buu ka noqday wuxuu sheegay ninkan waa soo saxiixa guryaha odayaasha xogogaalka u ahaayo ii sheego ugu horeeyaan alaa mustacaan suuqan dekedda u dhowo ilmo xaaji mire markay la soo shireen oo u tageen wuxuu ku soo yiri guryaha intaasoo boqol oo kun baa dekedda kusoo qaatay mashruuca
هدي أبحيني سين وهشيس كان كنا قنايا وكان صلايا وانين أخلقين سؤال كان مرايا أنا رأي حراش كو قربا طلقا يناغان الما يرتوي بتينو ميلهان شوغي أنا قور قربا يغا كدامو ابن حافظ حق ميس ولا لا افكو كيري افكو كيري حافظ حق كرا اسكير بكوس حافظ كوما تالو قال كعيب دين عيدان كوما تالو ان يشيغو كوما تالو ان دو سمريب ميشو كل شابرت عانا قدي جرت كوما تالو حافظ بوساسو كو تالا اصغ اسكدافي غير كيسو دنا حق كرين ايو سيريس وقصوا على غير برغان معارض إما ريال معارض ولا نقضى لكن فيسبوك عدول على قاس على شي سي كليس محاوظ مشغول سنتهين نمبر وان عدول على قاس اسكعلية او معارضة او ايش وريمة كعشت اذي مدي دني قف كوالا معارضة انا متشعلي ادون كوغونا حذاها استبتك لكن مالين يهبين بعلاله ساسوس وريسان ودلنم وقنم اسكداية فيسبوك وان اللي كقح الرضا اذا بدردين اسكداية علاله سي وحاكو كل كلاين كيسية واتحال هيس ناك قد برسن مادو كوية هاي مدحوين فيعان روحا يا ماشا نوغا سارة مرك وحى إلهي ما هدي سادو عر يطلون قالوا هرتين وزقوري دمينين هذا إذن سلام يا دمانتين وأوجهي هذا وإحنا أقصنا مانطي لك أصلا من كان برنا كان هري هبي نتاجن ومضع عيد هذا يا محلي راه هذا بلاي أنت فلكنا يا walaalo minnimo qaranada aqaaneen waxa marka arintaana u soo galay igana raali noqdo xogaa horta haday dhibsateen aniga life ma la iga baran mana soo galo meesha sa xogaa ka nacnac dhaha waan isaga baxaa marka loo wada joogay wuxuu sameeyo aadana idin salaamaya dhamaantiin السلام عليكم.